شان يتوبانكي بيشي أكتوبر سنة كي يكون يسقال بقولي يسقالي لحدن كي أيال لديلي مدحوينيه صوماليا عبد الرشيد علي شرماكي إساقو سعودال كومري يي مقالاد اللاس عانود وحنا اللهو نحريستي مدحوينيه اللا آسي لباتانكي بيشي أكتوبر إسلاها بين كي حيقاي أيا إنتانو واقو بريين أي عيدامادو لوريغين تلدي دالكا صوماليا هدواسي دالغا ياويني ديغيستيال بدني حسوسان يهين سند قورا والبا او كو ادن مركي عيدامادو اي قبصدين تلادا ودنكا لان تاف صوماليغي بي بي سيدو وحا اي سيدين جرتاي برنامجي اللغو ميسامي يسيدا او يهي حالك دالكا صوماليا يهد بچاويغي مركاسي تاقنا انتي هدوا ان دحمري يي وحا يغو صوبحي برنامجي داسي كي او قدن بي يي وانو هالكن كسي ديني كوبي اللباتان كي بيشي اكتوبر سند كي كوني يسقال بقول يسقاشن كي برنامج كاسي وان اسلايا هاي وحا او تلمان هوفان كبحينايا حالا دي مركاسي كجرتي دالكا صوماليا وحا هالكن ادين كسو چيدي يي او اسكسو دبرري دي يوسف حسن او مركاسي كترسنا لانتن اف صوماليا بي بي سيدا هدبان ادين كوري چيو يوسف حسن عيدما دا صوماليا بلما فرابدان ايي قادن برغي اي حكم كقبسدين بلان ادين حسوسينو كوا كاميدا dalka soomaalida marka aanu ku taagno adimo caafimaad qaba oo lagu socon karo ayaanu dabadeeto hadii aanu hay ciidamada militaryga xukunka ku wareejin doona dad soomaaliya oo u qalma madaxtinimada wadanka ciidamada militaryguna waxa ay dabadeeto ku noqon doonaa buu yiri jagooyinkii loo qoray iyo shaqadoodu wixii ay ahayd waxaan yeesinahay in dadka aan u dhiibo xukunkii mar alaale marka wadankaas laga dhameeyo musuqmaasuqi oo loo soo celiyo dowlad wanaagsan General Mohamed Siyad waxa uu yiri anigu hunguri maanta kama qabo in aan madaxweyne ama ra'iisul wasaare noqdo waxa uu intaa ku daray in aanu taariikh u qaban karayn in ay damacsan yihiin dalka Soomaaliya in lagaga sameeyo doorasho caama hase yeeshee waxa uu ku daray in dastuur lagu hayo gacanta golaha sare ee fawrigu waxay ka tashan doonaan dastuurkaas haatan la hindisaayo in degdeg sharci uu ahaado iyo dadka in afti lagu weydiiyo kuniya sagal boqol iyo afar iyo toddobaatankii oo ah sanadkii afraad ee taliska militariga uu xukunka qabsaday waxaan la weydiiyey maxamed siyaad barre waxyaaladii waddanka uu qabtay wuxuuna ku jawaabay sida tan hadal kuma koobi karaan isleeyahay waxyaalaha waaweyn oo gacanka uu qabtay balse waxaan un haddaan mid ka taabto aan isleeyahay waxa ugu weyn waxay noqon karaanin in dadka soomaalida ah oo awalto hurday inuu hurdada ka toosay dadka Soomaalida oo awalto ogeyn iyaga dad ahaan awoodooda iyo dalkooda khayraadka ku jira iyo iyaga naftoodu waxa ay isu yihiin inay maanta garteen haddaan midmidun ka soo tilmaamana matalan waxaan nuurow u garan karaa Soomaalidu in ay xagga saqafada ama xagga tacliinta aqoonta inay ku xirnaayeen ajnabi oo dowlado kale to afkood iyo tacliintooda ay ku xirnaayeen laakiin markii af Soomaaliga la hirgeliyay digmadiisa in ay u noqdeen dad ahaantood Soomaali cusub ayaa dhalatay ayaa markaasi la sheegay dadkana waxay u hanweynayeen waxyalada dalka iyo dadkooda ay qaban karaan guulahaasi waxay dhaliyeen suugaan iyo heesooyin dadka qaarkii ay ku qaadaan guulwada siyaad waxaana ka mid ah heesahaasi mid tan wadadii cadayd anta saartay waraabiyo cimrigi jiryo cimrigi jiryo Talisku wuxuu ku dhawaaqay inuu la dagaalamayo cudurrada dalka haya oo dhan kuwana waxa ka mid ahaa qabyaalada madaxweyne Siyaad Barre oo ka hadlaya magaalada Muqdisho 1976-kii sidan ayuu yiri Taankaanu waxa weeye mid hantuuraaga waxa weeye mid wadaniya waa yaqaanaa waxa umad Soomaaliyeed soo rabo ma ka joogtanay ma qabiil ma hay iskuulo kooyey kamin wala dilay mara soo noqonaayo duugii la doonnaa baysan u gali doonaa soo dabaatay xin oo la dirsado iyo dib u socodka isticmaalka ka kumeysto ku xirano soo ma bartaanay gacanka
inuusan marnana ka laabanin madlaxad umad umabar. Soomaaliya waxay xiriir fiican la yeelatay midowda Soviet, waxaanay iska fogaysay dalalka reer galbeedka ah iyadoo ku adeeganaysa mabaadiida hantiwadaagga cilmiga ku dhisan. Yuusuf Ibraahim Cali Abu Ras wuxuu muddo dheer ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, waxaana ka waraystay arrintaasi inay jirtay maxamed siyaad barrena inuu u ahaa nin hantiwadaaga. Dab maahan hantiwadaag maahan, maxaa yeelay maanta ruuxa bini aadamka ah oo mabda aaminsanay waa la dhintaa mabdiisa, waa la dhintaa. runtii waxaan ku tilmaami karayaa wax kale ma ahe, waxa weeye waa ninka baqabiila. Haddaba maxaa uu taliskaasi u fulin waayey ballamadii uu qaaday? Cabdiqaadir Shire waxa uu ilaa sanadkan bilowgiisii qora ka ahaa wargeys ku hadli jiray afka xisbiga ee Ogaal, wuxuuna bishii Julaay ee sanadkan soo saaray buug lagu magacaabo Xeebta Gerida. waxaana halkan Cabdiqaadir uu ka sheegay sababtii uu taliskaasi Soomaaliya u fulin waayey ballamadii uu shacabka Soomaalida u qaaday. waxaa dhacday laakiin ayaan daro in qofka baaqahay oo kooxda meesha qabsatay madaxda u ahaa oo maxamed siyaad ahaa uu baaqaas iyo tilmaamahaas dadku ay aada u soo dhoweeyeen iyo qof ahaan nuxur ahaan isagu waxa uu yahay inay aada u kala duwanaayeen. laakiin waxaa dhinaca kaleeto si xoog leh u shaqaysay oo dabcan dhibaato weyna geysanaysay shakhsiyadda dhinaca dahsoon oo maxamed siyaad oo midda runta ah midda shaqaynaysa ah isla markaasna ku sameynaysa isburin wanaagga soomaalida uu ugu baaqayo. 1977-kii Soomaaliya waxa ay dagaal la gashay dalka Itoobiya, dagaalkaasi ujeedadiisu ahayd in lagu xoreeyo dadka Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya degan oo la magac baxay Soomaali Galbeed, dadka qaarkiina ay u yaqaaniin Ogaadeeniya. Soomaaliya dagaalkaasi waa ay ku jabtay kadib markii Itoobiya ay u soo gurmadeen dalka midowga Soviet iyo dalka Cuba. siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliyana way isbeddeshay iyadoo taliska Soomaaliya uu u janjeersaday dhanka reer galbeedka. khasaarihii iyo jabkii ka soo gaaray dagaalkaasi waxa uu tiiraanyo ku dhaliyey dadka Soomaaliyeed. rag ciidamada ka tirsan ayaa inqilaab isku da'ay, laakiinse inqilaabkaasi waa uu fashilmay. markaana waxaa dhashay xisbiya mucaarad ah oo dalka dibaddiisa laga sameeyey. xisbigaasi oo lagu dhawaaqay dalka Talyaaniga wuxuu ahaa Somali Democratic Front, oo markii dambena xisbigaasi uu dhalay xisbiga la yidhaahdo Somali Salvation Front oo uu wareegay dalka Itoobiya, madaxna uu ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. xisbigaasi markii dambe xisbiya kaleeto yaryar ayay isbahaysteen, wuxuuna la magax bacay SSDF, waana kii ugu horreeyey ee dagaal hubaysan ku qaada taliska Soomaaliya. laakiinse 1981-kii waxaa magaalada tan London lagu aasaasay ururka maanta ugu weyn ururada ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ee la yidhaahdo SNM. xasan aadan wadaadiid ayaa sheegaya ujeeddada ururkaasi. ujeeddada dhaqdhaqaaqan aanu sameynay waxa weeyaan annagoo qabna maanta inaanay dowlad ummadda Soomaaliyeed danteeda ahayni ay ka dhisan tahay Soomaaliya, in dowladda lala dagaalamo oo la rido oo dowlad dimuqraatika oo ku dhisan dadka dadku waxay doonayaan oo aan qabiilo qabiilo ahayn inaanu ka abuurno Soomaaliya haddii alla yidhaah. ururkaasi markii dambe wuxuu saldhig ka samaystay dalka Itoobiya, waxa uuna yeeshay qayb xubin dagaal oo dagaal qaada. 1988-kii markii dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka heshiiyeen khilaafaadkii u dhexeeyey ururadii mucaaradka ee joogay dalka Itoobiya, waxaa qasab ku noqotay in laga bixiyo dalkaasi Itoobiya. bishii May ee sanadkii 1988-kii ayaa xubnaha hubaysan ee SNM-ta ay dagaal Soomaaliya ku qaadeen ayagoo weeraray magaalooyinka waaweyn ee dalka waqooyiga ku yaala, markaasna ay xukuumadda Soomaaliya tallaabooyin militari ah kaga jawaabtay. dagaalladaasi khasaare weyn ayay u geysteen dadka reer waqooyi. wariyaha Yunis Cali Nuur ayaa arrintaasi xogogaal u ah. dabcan khasaare aad u ballaaran ayaa runtii ka dhacay. magaalooyinka burburay haddii aan eegno waa fara badan yihiin, ilaa 16 magaalo ayaa maanta aan cidi degganayn. haddii aad tagto mathalan Hargeysa oo ahaa magaalo madaxda labaad oo aan tegay anigu, maanta magaalo ma aha,
بري هذي اللي شيلها دقة وحنا لها حين داب على قصنا ومال تاريخه هالنقطة وايو وابربرتي بقول كي باللحدهن دقال هي بابربوري انتي كدم بيسي دقال ما بربوريني ولا فرطتي استكبر هلا قلبها جين قال هلا قلبها واي هذي تلفون هذا كوي حركها ومجالاتو بربرتي لا إمك وابا كين وروب كده عوص باي كبحي برعو ايا اقول لذان امكا او انك استو بقول كيبا كنتون اي بربورتي لكن هادان ادت سيد دقنا دار كسا مقالوين كلي قبيلي اي عرب سيو اي اوذ ويني لفتو دي واحد نقضين لول آن عذل هين وان دقني اسكول لذي دختر ذي ورشديه قلب كي اسقار سينكا سوقيا ذي باع مشترق وحي اولاني مجرى